barnaamijkeena maanta waxaa ku soo qaadanaynaa in oo dhanka Facebook ah sida aan saaxiibada xunxun amba dadka kugu soo taagaraynayo in muuqaalada xun sidoo kale tood barnaamijkeena hadda maanta caawa amba maanta waxaan uga hadlaynaa in statuska dadka oo waxyaabaha xun soo dhigo dadkaas aan rabaa in aan iska saarno si aynu kaaga soo muuqan statuskaaga qof kaletood oo saaxiibka amba saaxiibta taleefanka qaban karto waxyaabaha qaar aan wanaagsanayn kasoo muuqan karo marka dadkaas waxyaabaha xunxun soo gelsho muuqaalada xunxun soo gelsho si aad iskaga saarto statuskaaga dhan aada ugu qariso amba iyago kuwooda aadna u arkin waxaaad samaynaysaa kaliya qaybta kore ee magaca oo ka muuqdo sawirkooda profilka u saaran baad taabanaysaa. Waxaad markaad taabato sawirkaas waxaad ku samaynaysaa hoosa soo tegaysaa, waxaad leedahay unflowing, aad leedahay unflow aa ka dhigaysaa oo flow haddana ku ahayn qofkaas ma arkaysid waxa uu soo dhigay. Marka haddaa rabto xataa unfriendiso waa dhigi kartaa oo saaxiibtinimadaada waa kala laaban kartaa si uuna kaaga soo muuqan statuskaaga maalin kaste. Marka saaxiibayaal, barnaamijkeena caawa halkaas buu noogu socon doonaa oo kuna eegaa doonaa muuqaaladan kasii xiiso badan insha allah waa idiin soo degi doonaa. La socod wanaagsan ayaan leeyahay. Barnaamijkuna waa barnaamijkii Facebook mahadsan idiin saaxiibayaal, fadlan hanaga ilaabi inaad subscribe noo dhahdo janaalka. Subscribe-kaagu waxa uu noo yahay caawinaad, anagana kama caajisi doono.